wax badan oo aan uga qabsanno hadda intaan joognay in dhexda dadka dhexdooda qof aan dhibanaha qofkan dulmiga wada wax samaynaya mar walba wuxuu isku dayayaa inuu booliiska iyo xeeraalinta iyo garsoorka dhexdeeda inuu ka dhex faa'iidaysto oo dhegeysadihii dacwadaas iyo muddooyinkaas isagoo dambiilaha inuu fursado ka dhex abuurto laakiin marka si sax loo wada shaqaynayo oo si sax loo wada baarayo hal yoolaa laga wada gaarayaa waana rajaynayaa insha allahu tacaala inay halkaas ka sii adkaato intaan joognana waa adkayna hadda kadibna waa sii adkaynaynaa caqabadaha alaaba adduunida caqabad ka dhammaatay kuu ka dhammaadana waa la saxa oo shaqada lagu sici doonaa insha allah waxaanan isleeyahay kiisas waaweyn ayaan hadda intii aan wada joogno wada shaqeynayna xeraalinta wada qabanay meelo fiican ayayna ku dhammaadeen kuwa qaarkood oo aan sarno waxaa ka qaldama la yihaahna dibaan ugu laabanaa oo dibaa loo saxaa oo wasiilo kaba loo saxaa jirta intaa kadib waa efentiga labaad oo ah in habka heerka ciqaabta soomaaliyeed laga bedelo runtii sidaa la socotaan 1963 waxaa ka soo wareegatay 60 sano 60-kaasna dalkan waa isbedelay dadkiiyaa batay dembiyadiiyaa batay dembiye aan dhici jirin oo soomaalida iyo habdhaqanka iyo dhaqan aysan u lahayn iyo hadda yimid oo agi hore ayaa qariib ahayd inay dhacaanba ahay qariib ku ahayd runtiina marka la fiirsa heerka habka ciqaabta soomaaliyeed miisaanka u yeelayo iyo waxa qofka soomaaliga muslimka dhaqankiisa iyo diintiisa iyo qeyb kale iyo waxa dhacaya inaysan islahayn iyo waxa ugu qoran xeerka sidaa daraaddeed waa arrin aada lagu baahan yahay in dib lagu laabto oo waxyaabaha qaarkood iyo dembiyada qaarkood la gaarsiiyo mudnaanta ay mudan yihiin iyadoo laga soo dhambalaayo diinteenna suuban iyo habdhaqanka soomaalida ee wanaagsan iyadoo laga soo dhiganayo in la badiyo xeerarha dembiyada dhacaya la gaarsiiyo mustawaha ay leeyihiin runtii wax aada hadda runtii aad is leedahay mararka qaarkood haddii aan mustawaha inta wax laga bedelin aan la gaarsiinin mustawahaas way sii soconayaan wax badan oo soomaalida dhaqan u ahayn baa bilowday taasna waxaan is leenahay insha allahu tacaala in heerka habka ciqaabta maaragtay wax looga bedelo sidoo kale tacadiga loo geysto caruurta ayaa iyadana waxay tahay wax aada usoo kordhay oo aada u batay oo waxay iska noqotay waxaa arkaysaa in bishii ama labadii bilba ay dhacdo tacadi loo geysanayay ilmo yar oo saqiir ah oo lagu xadgudbiyo la qabsanayo runtii qofka markii la geeyey maxkamadii markii garsoorka la geeyeyna xeerka habka ciqaabta marki la fiirsho waxa uu ku xukumaayo oo ugu qoran iyo inay kala weyihiin dembiga u galay xeebahaas ayaa ka mid ah runtii waxaan aragnay waxaan rajaynaynaa annagoo aragtideenna iyo taladeenna tusaaladeenna ku dari doono inuu intaas ka adkaan doono oo 2023-kana aan la jaanqaadi doono dadkana qeyinkooda iyo diintooda iyo asluubkooda in la ilaalisa ay waajib tahayna aan u ilaali doono waxaanan isleenahay waa fursadna soo martay dadka soomaaliyeed ee wax bartay iyo qaanuunka bartay iyo kuwa diinta bartay iyo kuwa dhaqanka soomaaliyeed yaqaanay qof walba oo soomaaliyana inuu ku biiriyo aragtidiisa si ay noogu qurmaan wax dhaxangala oo 60-ka sano oo soo socda ama 20-ka sano soo socota aan dadka lagu xukumo waa maysantiin intaas kadib kelmadaydii intaas ku kooban tahay waan inkaga mahadcelin leeyahay. oo 10 sana rumaan ku jiraa warkaas war beena weeye wax jira maaha intii qaadatana kalaa waxaan dhahayaa war jira maaha warkaas waxaan dhahayaa marka booliiska 48 saacadood waa kula xisaabta dhaha xisaabtanka lagula xisaabtamayo 48 saacadoodna annagana waxaan ugula xisaabtamaya maxkamad oo xisaabinaysa waqtiga uu qofka uu rumaanka ahaan karo haddii rumaanka maxkamaddu ay jiriso oo ay tiraahdo qofkan baarisiisa waxaa lagu samayn karaa xeerka ku qoran tahay intuu qofka uu rumaanka ku jiri karo way kala duwan yihiin dembiyada xeerka ciqaabta sheegaya qodobka 48 saacadood sida uu qofku u jiri karo 15 beri qeyb baarisoo ku dhamaan kartaa 48 isho 60 isho si u kala duwan yihiin haddii ay baarisi booliisku ku dhammaan weeyo muddadaas
وحركة المامي وحركة وقلية حركة لفتي سوي وقلية إنه دب العزبون يصير مدد الكرسة صار هان هدي دم بيا لو بارك هر لحد نعيشه أما سعاش نعيشه هدي سعاش نعيش كومبليس كرام هذا مش مصر وكلا كلا بارك أو الهلي وبارتان كي سعاش البوليس كله ما ويرو حركة قدر كلفتي يصير وقت اللي تلمامي وقت المامي إنه حسن كلام الكرسة بارستي هذا أنا سأل نيت ليس لسيه أنا خير كمان أنا كقول هدي دوت كل سنة يعني نيت ليس إن لبارة دم بيجي هدي نيت ليس بوليس وكوين وين نيت ليس وقتها كو حقيقي وين نيت ليس كلا ده البدان خير كقول أنا كمان أنا كقول مرك قف كو إنه سكتوي خير كوقت يسا محكمة دون هدي فرت نزديس على أنا وين هو بس محكمة هدي جوجا هدي فرت نزديس على الله هو ورماك هذا مرك اللي قاره وقت خير كسيمو كسود عفو محكمة دو فرينت إذا waxa jira in ay awood maxkamad u leedahay qodobka tilmaamaya in ay maxkamad awood u leedahay qofkii muddada baaris uu soo gabagabay 48 saacadood ay ku imaan weeyo in ay talaabo ka qaado hadii baaris qorana la dhaafana in ayadoo qofka sii deeso muddo dhaaf ama maalin waxa lagu sii daaya hadii baaris aan gabagabay oo suudiin gudaha in muddo dhaaf lagu sii daayo marka waxaan rabaa hadalka iska hadalka ah oo maalmo in joogtada shaqada ayadoo socona sabir maan soo jeedo iska hadalka aan iyo aan difaacaysa naga ahayn waxaan rabaa in la fahmo iska hadalka inta iska daayo haday caqabad jirto dadkii madaxda ahaa jooga hal hor yimaado hal wareysa ay hal baara aniga waxaan diyaar u nahay inaan case ugu jawaabo intaas waxaan rabaa inaan uga baxo arinta la xiriirsan daafurka macnaha inaan u gudbo arinta daafurka la xiriirsan oo madashan ay kulansatay labadaas arrimood wasaaradda cadaaladda wasiir xasan xogoma hadalnayna إنه نجد جيس عقود الأحرز الحركة كجرت ومركو حفيز كم إلا هذا عنو عن وجيدني وزيرك إن عقودها حركة كجرة ما دام هو سن جرسوك أوه ولا هن حرك وأسوف ولياي حر مسمية ما دام هو سحر أسوف جيد وأساسية هي جرسوك سنة هي حر مسمية إن ذلك حيرك يسأسو سو جواري شرحي عقبها كجرة إن وزارة هل أور لتي معدو أي هرم ريسو بارمان كان سيدة أي معقول قطع إن لوجي حيرك السو كل هرم رسيهين السيدة لوك لشرحي إيقافك وقاب تخصص أو لحر يسم سو جواري شرحي بان أقبل قوة فخصنا لكن وحنكو بقالين إن وزيرك إنو تلوين كين قاطي إنو فرسمدي يتخصصكي يهوش لو بعنا إنه جهد بذنكرية وما أنتينا لدافر إن حير حب عقابة الصومالية دافر لغو سمايو وانا قبو قادنين وانا قبو مهد ألينا عرنتاس أهمية دا إلا إلا عينا عبيني مالين مداحة قسيسة وقوح الألينا دالك هداعن لحدن اللي وضي حير كلا سماي إنه هدا لمرة 2023 إنه سلجان قادن ودريمي كفتا libka ku dhacay cimriga bil aadanka wiilka dhalinyarada markuu inta awood leeyahay qaban karo iyo markuu gaboobo 90 sano gaar inta qaban karo waa kala ogeyn xeer sidaas kale uu gaboobaya wuxuu baahan yahay la update gareeyo si joogto ah looga shaqeeyo oo wax cusub lagu soo daro oo wax cusub lagu soo daro oo la hormariyo caqabadaha ka imaanaya marka anoo og wasiirku inuu ka dhagsan yahay baahida la xiriirsan in khubaro caalami ah la helo waxaan filayaa aragtida la xiriirsan reformka heerarka la xiriirsan si guud wasiirku waxa ka dhigsan yahay arintan ahmiyadeeda waa og yahay waxaana hadda ay wasaaradu ka shaqeynaysaa inay abuurto commission ka shaqeeya law reform commission oo ka shaqeeya dib u eegis si guud xeerarkeena inuu ka shaqeeyo marka wasiirka waa go'aan helnayna waxaan rajaynaynaa khubarada Soomaaliyeed ee dalka joogta oo ay odayaasha Jawaari Turunji ka mid yihiin ee abukaat Maryam in macnaha khibradoodana laga faa'iideysto kuwa international ka oo xeerarka ka shaqeynaya khibradooda in laga faa'iideysto dalkeena loo horseedo arin dalko dhan uu mahadiyo hay'adaha baarista ka shaqeynaya integrity ka shaqeynayaana gacmaha ay lugaha qaybtooda waa xeerarka hadda jooga ka xirayaan talaabooyinkaaba iska yar xeerarka xadidaya in la kordhiyo in talaabo qaadkoodana la kordhiyo wax weyn ay xaqiijiyaan ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa qof kastoo halkan fadhiya soo ajiibi kulankan safar u soo galay inuu halkan yimaado oo uu mataqaana ka qayb qaato madashan waxaan sidoo kale ugu mahadcelinayaa taliyaha booliska oo shirkan shirweynaha si dhow uga wada shaqeynay inuu shirkan sida uu u tilmaamay u dhaco
وحنا كعور دارينا أنا وحنا هاي وحنا عن قبسلنا إنه كلمة نوقف ربات هردا تحرجينا يا كل ما سوسع إلا دروب قاطو لا قفص دحقه نوع هذا الشيء هذا بينكم علينا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.